si rasmi ah waxa uu dhaqan galay markii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish waa haydin la xareeyay xoolaha dhex wareega magaalada isla markaana maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay in xoolaha magaalada la isaga soo fasaxay caqabad ku yihiin bilicda Muqdisho iyadoo xoolaha laga qabtay magaalada loo sameeyay meel lagu xanaaneeyo ah xarunta baadqabadka xoolaha ee ku taala degmada Kaaraan kana mid ah 17ka degmo ee gobolka Banaadir agaasmaha guud ee bilicsu cilinta iyo nadaafada gobolka Banaadir Shirmaaka Cadduutuur yare oo kaashanaya ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose xamar howlgal ay fuliyeen waxay ku soo qabqabteen ku dhawaada 40 lo kuwaas oo dhex wareegay gudaha magaalada talaabadan ayaa qayb ka ah kor u qaadista bilicsu cilinta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale sidii loo xakameyn lahaa xoolaha magaalada lagu soo fasaxay xarunta baadqabadka loo diyaariyay in lagu xareeyo xoolaha wadooyinka wareega ayaa loo diyaariyay adeegyada kala duwan ee xaruntaasi loogu baahnaa sida baadkii biyaha xooluhu ay daaqi lahaayeen iyo sidoo kale meelo ay xooluhu kaga gambadaan cadceedda iyo roobka afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan mar warbaahinta la hadlaya ayuu sharaxaad buuxda ka bixiyay qaabka xoolaha loo soo qabqabtay iyadoona hadda ay socdaan ee howlihii ay magaalada ka fulinayeen ee taliska ciidanka ilaalada deegaanka xamar oo ay ku soo aruurinayeen xoolaha iska dhex socda magaalada ee baadida ah ee xaruntaan ee baadi qabadka ahna loo diyaariyay wixii tasiilaad ay xoolahaasi u baahnaayeen haddana qaybihii ugu horeeyay lagu soo xareeyay ee xoolaha ahaa ee shacabka magaalada Muqdisho waxaanu hore ugu dignay oo aanu fariimo u gaarsiinay inaan la aqbali doonin in xoolo magaaladan iska dhex socdaan iyadoo laga duulayo sidii bilicda iyo nadaafada ee magaaladani loogu shaqeyn lahaa waxaynu ognahay in xoolaha ay dhibaato fara badan hadii ahaan lahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka nadaafadaba iyo bilicdaba ay ku hayaan dhibaato fara badan gudoomiyaha gobolka Banaadir kol hore waxa uu ku dhawaaqay haddii xoolaha magaalada lagu soo fasaxo cidii lahayd ayaysan cishan lagala wareegi doono. Fadumo Cabdiqaadir TV ga Shabeelle Muqdisho.